habeen wanaagsan halkan waa raadiyo kulmiye qodobada warka habeenna waxa ugu waaweyn golaha wasiirada Soomaaliya oo ka shiray qorshaha lagu taageerayo abaabulka beeluhu ay ugu hortagayaan weerarada al-shabaab maamulka koonfur galbeed oo sheegay in hadii al-shabaab laga saaro gobolada Hiiraan iyo Galgaduud suurtagal ay tahay inay gaaraan deegaanadooda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo ka digay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka kenya iyo xaaladda caafimaad ee boqoradda dalka uk oo laga dayrinayo u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la kulanti wanaagsan waa habeenimada isniinta taariikhduna ay ku beegantahay 8da bisha 9aad ee September sanad 2022 ka qodobadaas aad maqashaan waxay ahaayeen warkeen habeena caawkood ugu door karoon iyagoo faafasan waxa la diyaaray Farxaan Maxamed Hussein maasiin Shaafiic habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadaasi oo faafasan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka shiray qorshaha lagu taageerayo abaabulka ay beeluhu ugu hortagayaan weerarada kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faafahinaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Hamza Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyay shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada oo looga hadlay xoojinta qorshayaasha sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geeddi-socodka diin-caafinta Soomaaliya. Shirka oo warbixin looga dhageystay wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda ayaa ugu horreyn wasiirka arrimaha gudaha looga dhageystay warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha gurmadka lagu samato bixinaya shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in la sii xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiin ka mid ah bulshadeena oo isaameysa abaarta wasiirka amniga gudaha ayaa isna shirka ku soo bandhigay warbixin la xiriirta howlgaladii ugu dambeeyay ciidamada dawladdu ay sameeyeen iyo sidoo kale sugidda amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wasiirka maaliyadda ayaa isagana warbixin ka siiyay golaha wasiirada halka uu maraya barnaamijka geeddi-socodka diin-caafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga miro dhaliyo hadafka weyn ee suurtagelinaya isku filnaanshiyada dhaqaale soo jiidashada maalgashiga caalamiga iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo horumarka bulshada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in haddii Al-Shabaab laga soo saaro gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay suurtagal tahay inay gaaraan deegaanada maamulkaasi iyadoo dhawaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ay ka socdaan dagaalo u dhaxeeya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab isla markaana dagaaladaasi ay guulo ka gaareen dadka deegaanka oo qabsaday deegaano badan oo gacanta ku hayeen Al-Shabaab ayaa maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaaladaasi ka socda gobolka Hiiraan iyo deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud waxa uu sheegay in shabaabkii ka soo cararay deegaanada ay dagaalada ka socdaan ay soo galeen deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay istaagaan shacabka Koonfur Galbeed isla markaana ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Koonfur Galbeed ay u diyaar garoobaan sidii ay dagaal ula gali lahaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ku sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxa waajib ah marka in marka dadka la kiciyo deegaanada maalin kasta xoog lagu haysto oo maartay dhibaatooyinka dulmiga lagu heeyo dhibaatooyinka dulmiga lagu sameeynaayo oo maartay markastana ay ii sheeg adiga oo lacag baad laga qaadayo xoolahooda la qaadayo oo caruurtooda la wata dadkaas in la kiciyo oo la dhiirigeliyo oo maartay iska celiya la yiraahdo shabaab hadii Hiiraan iyo maartay ii sheeg adiga Galgaduud iyo dhulkaas shabaab laga soo saaray oo meeshii u soo socdaan ay tahay Koonfur Galbeed adigana fadhi kuma yaala marka in la kaco lis diyaariyo waa waajibna saaran arintaasi kamid ahayd arintaan u kacanay askarti la diyaarinay shacabkana way soo socdaan way maaragtay waa in la dhiirigeliyo waa in la kiciyo arimahaas maarkay waa arin oo maaragtay madaxweynaha iyo wasiirada iyo xilbanaanada ay u taala inay kacaan oo maaragtay shacabka la wacyigeliyo shacabka tuulo kastaba degmo kastaba in maaragtay dadkeeda la kiciyo ee la yiraahdo warniyo maalin kasta intii lagu dili lahaa maalin kasta intii adiga lagu dili lahaa waxa ku fiican in maaragtay oo adigu sharaf leh inaad dhimatid ayaa ku karaama badan oo ku qiimo badan marka waxa waajib ah marka
in marka dadka la kiciyo deegaanada maalinkasta xoog lagu haysto oo maartay dhibaatooyinka dulmiga lagu heeyo dhibaatooyinka dulmiga lagu sameeynaayo oo maartay markastana ee ii sheeg adiga oo lacag baad laga qaadaayo xoolahooda la qaadaayo oo caruurtooda la wata dadkaas in la kiciyo oo la dhiirigeliyo oo maartay iska celiya la yiraahdo shabaab hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka koonfur galbeed ayaa wuxuu iimaanaya xilli dagaal xoogan ay ka socdaan qayb ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud kuwaas oo u dhaxeeya dadka deegaanka Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay dhibaatooyin fara badan u geysanayeen shacabka ku dhaqan gobolada dalka kuwaas oo ay ku hayaan barakicin aad u xoogan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa ka digay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi Shaafici Sharif Maxamuud ayaa faafahinaya Xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Soomaaliland ayaa markale cirka isku sii shararay kadib go'aan ka soo baxay hoggaamiyaha xisaabta mucaaradka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadana Cabdiraxmaan Ciro iyo Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradeedka u ciid ayaa sheegay in aysan aqbali doonin qorshaha uu wado Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen in muddo kordhin uu xusul doobayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro مشارحة حسب معارضات كوداني وحو تلمامين مرنباي سنقبالي دونين إن سومالي لان لغو قبطة دورشاك بحسن تن مدحتو يدا فريد دا أحسابتا إي سيدا وين وددال كوو بحنا يوم وصب بحنا إيسان شاقين دونين وحا باقلي شرتين حلي قي سياد برده شيء العانة هو اللي لان لباتن شرو وان لباتن شرو موصب بحيوه ديك سنيو إنو كو عبرية سياسيين تا معارضكا وحان سلامة يدامان شعب كرير سومالي لان ملك ستيشوغان garan taageerayaasha xisbiga mucaaradka iyo saxaafadda madaxa banaann doorashooyinka markasta waxa mudnaanta leh doorashooyinka dastuuriga sida darteed ma jirto doorasho ka soo horayn karta doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo ah doorasho xeerarkeedii iyo miisaaniyadeedii diyaar yihiin waqtigeedina aan lagu muransanayn oo aan aqbali karno ma jirto ma jiro xeer diyaar ah oo lagu qabto doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo xisaabta qaranka suurtagalna ma aha doorasho aan xeerkeedu dhaqan gal ahayn in la qabto doorasho aan saddexda xisbi qaran isku waafaqsanayn cid qaban karta ma jirto meel laga qaban karaana ma jirto meel lagu qaban karaana ma jirto qaraar maxkamadeed oo xeer noqon karaana ma jirto dastuurka ayaa waaxyaha qaranka u kala soocay waajibaadkooda dankiisa Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradeedka uu ciid waxa uu tilmaamay in ay ballaarin doonaan dibad baxyada uga soo horjeedaan qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Muuse Biixi isagoo tilmaamay hadii la gaaro xilliga uu ku eegayay madaxweynadkiisa Muuse Biixi in madaxweynaha Soomaaliland uu san ka sii ahaan doonin oo ay ka tashan doonaan aayaha dadka Soomaaliland iyo sidii doorasho ay ku qabsoomi lahayd bisha September haddana murankaas oo dowlad soo keenin doorashadii madaxweynaha laga heshiin Muuse Biixi ma marka horeysa basiga mowqifka ee qodobada la akhriyay weeye musharaxu waa musharax warta ka daayay madaxweynuhu ba leeyahay inaad taas musharaxa dhaxay wadana waxaan sheegayaa musharaxu waa badiyini ogtahay musharaxu sheegay Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegnaa shacabka reer Soomaaliland marka anaga ciris ag taaganahay in Muuse isku sheekeyo wala ma inoo isku reera waa qalad waxa xilku ma isku kaay keenay laakiin la waan in tartamay hore u tartamaan ma anaba markuu Adam Haaji Cali iyo Muuse Shale meel wada fadhiyeen Saad Cali Shire iyo Muuse Maka meel wada fadhiyaan Janara Tale Tani iyo Maka Muuse wada fadhiyaan Demane la hawa isku reere waxaan leenahay waa mas'uuliyadda Soomaaliland oo xilku isku keenay Muuse sharci le baarlamaanka oo legislative uu qaatay isaga amriya oo waxa kale fariisay xilbanaadi gudoomiyaha maxkamada waxa la fadhiyaa ee horjisa ku amriya executive-ki waxa isaga ahaaba saddexdi organ buu isku darsay Muuse when man show wuxuu ka dhigay wadan nin kaliya oo wax kasta ah hadaba yeeli meenano waxa noo yaal miis horta mudaharaadkaasi maanta xafiisada tagmay madaxtooda la tagay waxa lagu mudaharaadaya halka baawarku jooga lagu maqanaya shir qaran waa qabanayna hadalladan kasoo baxay xisaabta mucaaradka ee wadani iyo u ciday sida weyn uga soo horjeeda nidaamka siyaasadeed ee madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku soo aadaya iyadoo hore deegaanada Soomaaliland ay uga dhaceen banaanbaxyo rabshado watee kuwaas oo isku dhacayo ay ku dhaxmareen dadkii shacabka ah ee dhigayay ciidamada lagana dhaxlay qasaare kala duwan oo dhimashada dhaawac leh Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Kenya u fadhin doono dalka Soomaaliya Danjiraha cusub ee Kenya
ay soo magacaawday ayaa waxa madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiiyay salaan iyo fariin uu kaga siday dhigiisa dalkaasi isagoona shacabka iyo dawladda Soomaaliya ugu mahadceliyay soo dhaweynta diiran ay u fidiyeen waxa uuna ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono horumarinta iskaashiga labada dal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay ahamiyadda ay dawladdiisa siinayso hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed siyaasadda dhaqaalaha bulshada iyo ganacsi ee dalalka gobolka taasi oo ku saleysan dheef wadaag iyo iskaashi wadajir ah oo ku aadan xoojinta amniga xasiloonida iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa danjiraha cusub ee dowladda Kenya u soo magacaawday Soomaaliya in dowladdiisa ay gacan ka siinayso gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed waxa uuna u rajeeyay inuu si wanaagsan ugu shaqeyn doono danaha ay wadaagaan labada dal ee dariska. Halkaad warkaasi ka dhigaysanayseen waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ee kan akhbaaraadka dibadda. Waxaa maanta sare u kacay cabsida laga qabo xaaladda boqoradda dalka UK kadib markii qasiga madaxtooyada uu sheegay in dhaqaatiirta ay walaac ka muujiyeen caafimaadkeeda isla markaana ay soo jeediyeen in korjoogteen caafimaad lagu hayo. Boqoraddan ayaa jirta 96 jir waxa ayna tan iyo bishii Oktoobar sanadkii tagay haystay dhibaatooyin caafimaad ee la xiriira istaagida. Boqoraddan ayaa hadda ku jirta fasax ay ugu dabaaldegayso sanad guuridii 70-aad ee ka soo wareegtay markii ay aabaheed kala wareegtay boqornimada 1952. Warkii oo dacaw ka dhigaysanayseen idaacadda kulmiye waa nagaynta habeen wanaagsan.